dunidan waxaa ku nool dad xirfadlayaal ah waxaan idin soo gudbinaynaa qaar ka mid ah xirfadlayaasha kuwa lacagta ugu badan ku shaqeeya taawarka shaqadan waa mid ka mid ah shaqooyinka dhanka farsamada ee ugu lacagta badan adduunka taasoona ah shaqo la qabto 6 biloodba hal mar waxaana isdhihi kartaa shaqo la qabto 6 biloodba hal mar ma ahan mid leh lacagaadu badan laakiin arrintu sidaa way ka duwan tahay shaqadan qofka qabanaya waxa uu ku qaadanayaa adduun lacageed oo gaaraya $20,000 waaw waa mid kugu noqonaysa la yaab badanaa ma dhacdo xirfad sidan oo kala ah oo lagu helo lacag intaan la eeg ateenadan waa mid kamid ah kuwa ugu dheer waxayna gaaraysaa dhererkeeda 450 mitir mana ahan mid qof kasta uu kori karo ninkan waa injineer xirfad dheer u leh qaabka loo sameeyo ama loo dayactiro taawarada sidan oo kale u dhaadheer ninkan waxaa lagu magacaabaa Kevin hawshaana waxaa qaba kara shakhsi leh awood jireed oo dhisan ninkan waxa uu xirfad wanaagsan u leeyahay dhanka korontada mana ahan mid dareemaya wax cabsi ah xilliga uu sameeyo markasta ayuu qabtaa shaqo tan oo kala ah taawarka in la koro waxa ay ku qaadanaysaa muddo 2 saacadood ah sidoo kale in laga soo dago waxa ay qaadanaysaa muddo 2 saacadood ah mana aha mid fudud shaqadan oo qof kasta qaban karo haddii aad rabtid inaad heshid shaqo wanaagsan waa inaad u tartantaa waana mid caadi ah mana aha mid la yaab leh hase ahaatee wiilkan yar ayaa ah arday degan magaalo ku taala Ingiriiska ma uusan filayn inuu ku guuleysanayo tartanka biyaha isagoo ka guuleystay dad gaaraya 200 oo qof dadaadu badan ayaa la yaabay wiilkan kartidiisa waxa uu ahaa mid waqti badan ku qaata meelaha leh biyaha lagu ciyaaro ama lagu tartamo riyadiisuna waxay ahayd inuu shaqo ku helo waxa uu ugu dambeyntii ku helay ku jiritaanka biyaha shaqo shirkad ayaana shaqo siisay wuxuu u saxiixay heshiis gaaraya 6 bilood oo uu ku qaadanayo £20,000 waana mid difaac in la helo mana ahan mid fudud inuu qofka biyaha ku dhex jiro subax ilaa habeen isagoon marka hore waxba ka heleen inta lagu guda jiro heshiiska 6 bilood ee uu qaadanayo mushaarka ma ahan mid jooga hal magaalo ee waxa uu safrayaa wadamo badan shaqada habsiinta dunida haatan waxa ka jira xirfado shaqo aad u badan taasoo ay ka mid tahay xirfadda la yaab kale ee habsiinta waliga ma kugu dhacday inaad qof u xiisto kadibna aad habsiisid markaad aragto sida caadiga ah qof kasta ay ku dhacdaa laakiin xilligan waxa jira dad xirfadoodu tahay inay ku shaqeystaan habsiinta xirfadan shaqo ee habsiinta waxay leedahay waqti u gooniya oo ah inta u dhaxaysa 1 saac ilaa 6 saacadood xaqiiqdii waa mid aad u adag intaas oo saac in habless siiyo laakiin waxay leedahay lacag aad u fara badan halkii saac qofku waxa uu ku qaadanayaa $80 xirfada cunta cunista ma ogtahay in cuntada badan ee jirka bini'aadamka u keento dhibaatooyin sida ay sheegeen culimada cilmiga caafimaadka iyo dadka khibradda u leh siiba cuntooyinka macmaanka laakiin waxa jira shaqo aad u xiiso badan oo ah dhanka cunto cunista waxaana jira shirkado laga leeyahay dalka Mareykanka oo sameeya cunto shirkadaha sida ay u bilaabeen cuntooyinka waxa soo ifbaxay dad ay xirfadoodu tahay cunto cunista shaqadan ayaa qofku u safraya magaalo ka magaalo waxayna tagayaan meelaha cafeteriada iyo maqaayadaha kala duwan wayna ka cunteynayaan dadka xirfadlayaasha ah ma bixinayaan cuntada lacagteeda laakiin caqabad jirta dadkan ma lahan wax doorasho ah oo waxa ay cunayaan cuntada loo keeno dadka xirfadlayaasha ay waxay leeyihiin dhakhtar u qaasa oo la socda saameynta ay ku yeelatay cuntada jirkooda kadibna dad badan ay ku guuleystay inay noqdaan xirfadlayaal dhanka cunto cunista ah wax lacagana kaga wanbaxayso cuntooyinka ay cunayaan waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan la wadaag channelka maanta asxaabtaada